guuleystay inay ka mid noqdaan barnaamijka shaqo qaran ayaa saaka si rasmi ah uga hanba bixi doona magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland. Waxaana dhalinyarada inay talooyin iyo sidoo kale dardaarano kala duwan sii siiyey barasaabka gobolka Maroodi Jeex. Maanta oo ah 12kii bishii 3aad 2020-ka oo ah maalin Arbaca, waxaynu diyaar garoobaynaa ama aynu hambabaxaynaa dhalinyaradii ku guuleysatay barnaamijkii shaqo qaran ee gobolka Maroodi Jeex, wiilashii oo tegaya kulliyadda tababarka saraakiisha ee darar weyne. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala ina siiyey nimcada iyo jaaniska. Waxaynu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo fursadan dhalinyarada siiyey oo ay ka dhalatay halabuurkiisii iyo himiladiisii iyo ballanqaadkii uu ku galay ololaha doorashada. Dhalinyarada reer Soomaaliland waxay haystaan fursado qaali ah oo aanay haysanin dhalinyarada qeyrkiini. Waxaad haysataan waddankiinni oo nabada, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala iyo inta tacabka gelisay nabadgelyada iyo horumarka waddankeena ka jira. Waxaad haysataan waxbarashadii oo jaanis fiicana annagu daadiinaa markaanu ahayn Hargeysa jaamacada may lahayn, Soomaalilandna jaamacada kuma olin, Muqdisho keliya dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya jaamacad ahay. Maanaan helin fursada aad haysataan. Waxbarashada kala duwan ee runtii maanta aad jaaniska u hesheen maanaan helin anagu waqtigii daadiinan aanu ahayn. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo subxaana wa tacaala. Nabadgelyada iyo nimcada iyo quruxda dalkeenna ee waddamada jaarka inala ay aanay haysanin ee Soomaaliya aynu darisnahay, aa ogtiin dhibaatada ka socota oo dhalinyaradii jaamacadaha maalin walba qaraxyada ay ku dhimanayaan, iyo Yemen oo iyadana aa ogtiina qaxoontigeedii nala joogo, iyo Suuriya iyo dhibaatooyinka ka socda waddamada gacanka ku yaala iyo waddamada dariska inala ah. Waxa weeyaan Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa nimcada. Tacab baana la geliyey, iskama imanin, juhdi iyo tacab bay ku tihi. Waxaynu mahadnaqaynaa intii dhimatay ee tacabka gelisay iyo inta nool ee maanta soo gaadhay. Inta dhimatayna waynu ducaynaynaa inta noolna inaan ugu mahadnaqno ayaa loo baahan yahay. Sidoo kalena qaar ka mid ah dhalinyarada barnaamijka shaqo qaran ee saaka ka ambabaxay magaalada Hargeysa ayaa dareenkooda cabiray. Walaal ugu horreyn intii telefishinka Star ku soo dhawow saaka Hargeysa ka ambabaxaan oo darar weynaa u sii socotaan, bal dareenkaaga iyo waxaad rajaynaysaa inshaa Allah? Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh igu guuleeyay inaan ka mid noqdo barnaamijkaasi shaqo qaran. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka oo ahaa ama ka dambeeyey ama lahaa fikirkii dhalinyartan oo fariintan u dirayoon madaxweynaha leh, waxa weeyaan madaxweyne waxaad na siisay fursadii ay adigu aad heshay berigii aad dhalinyar tahay. Marka runtii haddaan dareenkayga ka hadlo, aad baan ugu faraxsanahay. Arday fara badan baanu hayn, tiro kooban baan kusoo baxnay. Waanu hambalyeynayaa ardaydaasi ku guuleysatay, kuwii kale ee ka hadhayna waxaan leeyahay fursado kale oo ka wanaagsan baad heli doontaan. Wallaahi maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan noqono difaacii labaad ee urur shaqo qaran maanta kama baxaysa gobolka Maroodi Jeex caasimadiisa Hargeysa. Aad baan wallaahi faraxsanahay, waanu la soo dhaweynaynaa. Waa brogram aad u wanaagsan oo dhalinyarta rajo abuuray. Waxaan u leenahay insha allah saa u sii socdo. Xariir Koosaar iyo sidoo kale sawir qaadan sare sidaam telefishinka madaxa banaan Star TV Hargeysa.